وعنو من اكسان ادل كي بدا بدا يال كسر بدا برامي شروع اتكار جاكي بوليس بورت قد بدا ندن كو وحيا وحا قيب كانو قونيا كو عدا كو بدا عاكتا جالسيا او ايبين ايسا متكوت جو جينهو اما انغولي كانتي ريال مدريد وحان تيمر كو دي افري تمنات ترتك حساب بدن جامبيونس ليغ معيتا دعدوينكا سيدا غاركا لوغا ديبان جريي يو ليفربول او وحجيبا كسمي غرونكا واشيكو غاران وغو ايغدونو برامي شروع اتكا soo kala qodobada aad kaga bogan doontaan waxa qayb ka noqonaya kooxo waaweyn oo Yurub ka dhisan raadinaya in ay gacanta ku soo dhigaan xiddiga reer Brazil ee Richarlison kooxaas oo ay ka mid tahay kooxdahan ee Champions League suuqa kama marna Ashraf soo saaray Cabdi Razaq oo jana kamerada ku shin farsamada waana markan Ibrahim Shareed ka raja ka yeblasmo marka la saaray tacdoon daabadayaal qodobadii ugu door karoonaaya daabacaneeyo intaasii ka fiican marka la saaray tacdoon daabadayaal qodobadii ayaa daabacaneeyo intaasii ka sii faafsan ku soo dhabada kooxda ka dhisan London ee Chelsea ayaa markana waxa iska iibin doonta oo ay waayi doonta adeegyada labada xidiga ee Jorginho iyo Angola Conte dhacdadan oo ah mid Chelsea ku cusub imika oo ay isku diyaarinayaan in ay u galaan wadada inay hantaan koobaba markaasii waaweyna iyo milkiiliye cusba oo kooxda markaa la wareegay qodobareedkan waxa qaada dhigaya Sky Chelsea ayaa fasaxi doonta qadkeeda dhexe ma N'Golo Kante mise Jorginho kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay iska iibiso xidiga Jorginho halkii ay iibin lahayd xidiga N'Golo Kante xagaagan xilli ay kooxdu ku dhowdahay in ay yeelato milkiile cusub Thomas Tuchel ayaa la filayaa inuu isbeddel weyn ku sameeyo kooxdiisa suuqa xagaaga xidigaha Jorginho iyo Kante ayuu shaki ku jiraa mustaqbalkooda Chelsea iyadoo hal sano ka dhimanta heshiiska labada xidig oo haatan galay da'da 30 jirka si kastaba sida laga soo xigtay The Guardian Chelsea iyo Tuchel ayaana door bidaya inay sii haystaan xidiga Kante haddii ay noqoto inay labada xidig kala doortaan iyada oo Kante loo arko xidiga ugu muhiimsan kooxda wararka ayaana imaanaya kadib markii United-ka xiiso u muujisay siyaaxa Kante laakiin Chelsea ayaa xidigan reer Faransa ka iibin doonin United-ka dhanka kale Jorginho ayaa la xiriirinaya kooxda Juventus heshiiskaas ayaana u muuqda mid suurtagal ah in uu dhaco Real Madrid ayaa hanatay tartanka Champions League markooda 14-aad kulan xiisad badan ee ka dhacay Parc Princes ee dalka France waxaana kulanka uu ahaa mid hal iyo eber ay kaga adkaadeen dhigooda Liverpool ashe kuwa cajiib ayaa laga diiban geliyay waxa soo koobaysa Falastiin qalif bife Real Madrid ayaa markii 14-aad ku guuleysatay koobka Champions League kooxda Liverpool ayaana doonaysay in ay markeedii 7-aad ku guuleysato koobka Champions League kooxda Liverpool waxaa la soo daristay niyad jab weyn kadib markii ay qaybtii dambe ee ciyaarta uu gool ka dhaliyay ciyaaryahanka Vinicius Junior sidaasna ay guusha ku raacday kooxda Real Madrid oo ku guuleysatay koobka horyaalka Yurub kooxda Real Madrid ayaa markii 14-aad ku guuleysatay koobka Champions League kadib ciyaartii xalay ka dhacday garoonka Stade de France ee ku yaalla magaalada Paris guushan tababaraha Real Madrid Carlo waxay uga dhigan tahay in uu taariikh sameeyay isagoo noqday tababarihii ugu horeeyay ee ku guuleystay horyaalka 4-aad ee Champions League Goolhayaha Real Madrid ayaa xalay ahaa ninka la isdhihi karo wuxuu ka qayb qaatay guusha maadaama uu Liverpool ku noqday laf dhuun gashay wuxuu kubada badan ka qabtay weeraryahanka Liverpool ee Mohamed Salah iyo Sadio Mane xilli ciyaareedkii wacnaa ee Liverpool waxa uu u horseeday inay ku guuleystaan Carabao Cup
iyo FA Cup kadib markii ay rigoorayaal kaga badiyeen kooxda Chelsea. Damacoodi ahaa in koobab badan ay qaadaan ayaa ku soo dhammaaday niyad jab weyn. Man City ayaa hal dhibic oo kaliya dhowaan kaga qaaday horyaalka Ingiriiska, waxaa halkaa ku soo gabagaboobay rajadii ahayd in koobkan ay qaadaan. Ugu dambeyna, saddex kooxood oo waaweyn qaaradda Yurub ka dhisan ayaa baadi goob ayaa xidiga kooxda kubadda cagta Everton iyo xulka qaranka Brazil Richarlison, kaa oo ay ka dhiganayaana koox walba ay ka dhiganayso xidig markaasi weyn oo kooxda hogaaminaya. waxaase kooxaha raadinaya ku jira kooxda hanatay Champions League markooda 14-aad ee Real Madrid. Xidiga reer Brazil ee Richarlison ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu isaga tago garoonka ay ku ciyaarto kooxda Everton. Xagaagana waxaaba durbahan qalo soo taagaya saddex kooxood waaweyn ee reer Yurub oo diyaar u ah inay laacibkan dalabyo kasoo gudbiyaan kadib xil ciyaareedkii ay kooxdiisu ku dhibaatootay horyaalka Premier League iyo si dirqi ah kaga badbaadeen in heerka labaad ay ugu dhacaan. Richarlison ayaana doonaya inuu mar kale mushkilada dhexda uu kaga jiro laacibka ayaa doonaya inuu ku guuleysto koobka, ugumana muuqato in uu hamigaasi ku rumayn karayo kooxda Everton. Sagaalkii ciyaarood ee ugu dambeeyay horyaalka Premier League, Richarlison ayaa dhaliyay 6 gool ah, hal kalena waa uu caawiyay. Waa xidiga sababta ah in Everton ay ku sii nagaato horyaalka Premier League 4 kooxood oo kale ay ka hooseeyeen. Qandaraaskiisa uu kula jiray Everton ayaa ka dhisan yihiin 2 sanadood, waxaana ka go'an Fran Lampard inuu laacibkani ku siiyo Gordon Bagkaas ayaa sheegay. Richarlison ayaa isaga go'aankiisu yahay in uusan xili ciyaareed ka soo socdo kabid noqona xidigaha Everton. 25 jirka ayaa rajeynaya in uu qayb ka noqon doono xulka qaranka Brazil ka qaybgalaya koobka adduunka ee dhamaadka sanadkan lagu qaban doono waddanka Qatar. waxaa la xidhiidhinaya kooxo badan oo riyaalada kala duwan ee Yurub, waxayse tirada ugu badan yihiin naadiyo ka dhisan Ingiriiska oo ay kooxdiisa Everton kula xafiirtamaan horyaalka Premier League sida Manchester United oo sidoo kale socota xaaladiisa. hase yeeshee saddexda kooxood ee Real Madrid, Paris Saint-Germain iyo Tottenham Isbaris ayaa iyaguna doonaya laacibkana, waxayna diyaar u yihiin inay xagaagan ka gudbiyaan dalabyo iyaga oo weliba ka faa'iideynaya dhibaatada dhinaca dhaqaalaha heysta kooxda kubadda cagta Everton. gudaha barnaamij shureedka Raja Cable Sports, tan ayaan ku soo gabagabeynayaa. Asrafaydin la socodsiinay Cabdirasaq Wajana, kamerada waha Kushina Farsamada. intaynu barnaamij ay kanu kulmi doono nabadgelyo.